soo dhow ra'iisul wasaare mar labaad waa qaybta labaad ee barnaamijka. Waxaan jeclahay qaybihii doorashooyinka arrinta khilaafka uu Cabdixaashi sheegay, arrinta sharciyada, arrinta ku saabsan dhammaan heshiisyadii siyaasadeed la galay, kuwii gudoomiye Cabdixaashi uu saxeexay, kuwiidii ku dhan wada saxeexdeen baarlamaanka saxeexay. Dhammaanta faahfaahin baad ka bixisay, cadayntoodina waad keentay. Aad iyo aad baan kaaga mahadcelinayaa qaybtaas barnaamijka. Qaybtan labaad waxaan rabaa in research ku bilaabo adiga raali ah in aan jeclahay adigu waxaa tahay xubinta ugu sareysa ee Somaliland ugu jirta dowladda dhinaca Flint. Waxaa muuqata gobollada Somaliland in la kala qaaday dhinaca siyaasadda masalada iyo meesha lagu dooranayo xildhibaanada. Tusaale ahaan, gobollada Sool iyo Sanaag iyo Koonfurta Togdheer ama Buuhod waa laga jaray kuraasta Somaliland, Xamar waa laga raray, iyaga waxaa lagu daray Garoowe. Marka ma la socon karaa, waxaan meel walba oo shir kastoo dhacaana waad ku saxeexan tahay, oo waxaa muuqatay inaad door hoggaamineed ku leedahay heshiisyada la gaarayo. Marka adigu ma waxaad mise shaawo kaliya Hargeysa iyo ama gobolka Waqooyi Galbeed iyo Togdheer qaybo ka mid a iyo Sanaag qaybo ka mid a iyo Awdal dalka intiisa kale ahwa? Anigu waa mahadsan tahay. Anigu waxaan matalaa Soomaali oo dhan, waxaan ahay ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya. Soomaali min cirifka ugu koonfureeya ee xuduudda Kenya ilaa ka u waqooyeeya, waxaan ahay mas-uul dhex u ah ra'iisul wasaare ku-xigeenkoodiina waan ahay. Habkan aynu 20-kii sannadood ee u dambeeyay kusoo dhaqmaynay 4.5 marka la eego, oo marna leh weji beelo Soomaaliyeed oo ah tii sharcigii doorashooyinka hoona sameynay madaxweynuhuna in badan ballan qaaday in laga guuro nidaamka qabaliga ah, loona guurana habka doorashooda ee qof iyo cod oo talada shacbinaha Soomaaliyeed lagu celiyo ayuu ku salaysnaa. 20-kii sannadood si 4.5 waa lagu soo mooday. Waa hab lagu qaybsado, ma cadaalad buu ku dhisan yahay mise kuma dhisna? Dood weyn baa ka taagan. Guldulolooyinkiisana waa leeyahay, laakiin waxoogaa xasilooni siyaasadeed oo wax lagu kala qaato ayaa uu inoo horseeday. Waxaa kaloo haddana uu leeyahay weji maamul goboleedyadii beelihii iyagoo 4.5 ah ay ugu guurguuraan. Markaan Somaliland la isku wada qaadin dhinaca beelahana laga eego, waa run, waa tir waqooyi. Waxyaabaha sidee lagu waayo, maadaama deegaanadoodii aan lagu dooran karayn in lagu doorto, horena waa u dhacday Xamar. Mararka horreysay Soomaali oo dhan baa lagu dooran jiray ama Imbigaati ama Jabuuti lagu doortay, laakiin 2012-kii, 2016-kii iyo imako 2020 saddexdaa goorba waa horumarka dowladnimadu ay sii gaarayso. Marka anigu Soomaali oo dhan baan matalaa. Taas mid la mid ah 2016 oo ay dhacday in lagu doorto xildhibaanada qaarkood oo Sool iyo Sanaag iyo wasaad Buuhodle. Waa Sool iyo Sanaag waa la wada degaa, waad ogtahay. Togdheer waa la wada degaa, Sool waa la wada degan yahay, Sanaag waa la wada degan yahay in qayb ahaan dhinaca Puntland lagu doorto iyagana oo nidaam ahaan iyo maamul ahaana labadii dhinacba Soomaali waa wada tahay. Marka taasi waxa weeye dowladnimada Soomaaliyeed xuluusha la rabo inaynu gaadhno, oo wadahadalka Soomaaliland iyo Soomaaliya oo la dardargeliyo, oo madaxweynuhuna nafhur weyn uu ka sameeyey mas-uulkii ka garaabay dhibaatooyinkii ka dhacay Soomaaliland, uu hoggaamiyey wafdi madaxweynihii, ra'iisul wasaarihii iyo guddoomiyihii baarlamaanka, wadahadal fool ka fool ah, isagoo tixgelinayana doodihii ay Soomaaliland ku doodaysay cid kale waa inala joogta, madal caalamiya noqota ahaydna aqbalay in madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Omar Geele uu martigeliyo, ra'iisalaha Itoobiya kasoo qayb galo, dowladda Maraykanka iyo midowga Yurub ay goobjoog ka noqdaan, iyo igad oo ay ka noqoto. Marka taasina waa hormuudka madaxweynaheena ee uu sameeyey, oo sidee lagu xaqiijin karaa wadahadal midhadhal ah oo xal keena. Waxaan aaminsanahay in ajandaha koowaad ee madaxweyne Farmaajo uu yahay 4 sannadood ee soo socda haddii dib loo doorto, in wadahadal midhadhal ah oo xal waara uu kasoo baxaa lala galo Somaliland. Ku dhaceediina waa leeyahay, waanu muujiyey, uu ka garaabay, ku dhaceedi waa leeyahay,
isagoo madaxweynaha uu tago wata ra-iisul wasaarihiisii guddoomihii baarlamaanka wata wafdi ballaaran oo wasiiradii ay khuseysay wata dhowr cisho u dhabraadeegay oo taasoo keliya u joogay marka waxaan rajaynayaa madaxweynaha inuu inoo soo noqdo waan ku hanweynay insha allah waa soo noqon doonaa waana laga midho dhalin doonaa marka waxaad leedahay dhibaatooyinka gobollada waqooyi aan kugu riixay waxay ku xallismayaan wadahadal dhab ah oo la galo waayahay inkastoo wadahadaladii si la doonayay aysan noqon laakiin miisaankeeda la wada qirsan yahay dunida oo dhan ay qirtay warbahin iyo waxgaraadba rajada aad ka qabto in wadahadaladaas oo ay noqdaan kuwo midho dhal haddii xukuumaddaada aad maanta ka tirsan tahay dib loo doorto inteebaad ku qiyaasi kartaa an waxaan aaminsanahay in muddo xireedkaasiba uu yahay kii xuluul waarta loogu heli lahaa dhammaan soomaaliya guud ahaan hadday tahay dhinac amni hadday tahay dhinac siyaasadeed waxaan u aaminsanahay continuity-ga yacni socodka shaqada ha saddex saniya badh shaqadu socotay xawliga la jaray 20 sano u dambeeyay soomaaliya waxbaa kasoo qabsoomay oo soo kordhay laakiin markaad isbarbar dhigto 16 sannadood maxaa qabsoomay saddex saniya badh ama ku dhowaad 4 sannadood ee imanka maxaa qabsoomay oo aad percentage xisaabisid waxaad ogaanaysaa in 10 4 sano sababtuna waxa weeye awr hore waxa jiray ra-iisul wasaare 6 bilood ama 9 bilood jooga waa ka rogo haddana saar intuu xukuumaddiisi soo dhisaayo inta xukuumaddii marka la soo dhisaayo la qabsanayso haddana iyadoon la qabsan baa la ridayay madaxweyne kasta u fiirsan madaxweyneyaashii hore wuxuu marayay saddex ra-iisul wasaare maaragtay marka oo weliba mid walba sanad iyo wax ka yar ay ahayd mararka qaarna khilaaf siyaasadeed oo shaqada ayna ka soconahay marka 4 sannadood oo wax boqolaal waxqabado waaweyn oo muuqda ay dhaceen ayaynu haysanaa 4 sannadood oo waxaynu heli karnaa oo ku xigta oo dastuurkii la dhammaystiro oo wadahadalka Soomaaliland iyo Soomaaliya la dhammaystiro xal waarana loo helo midnimo waartana ay ka soo baxdo la dhammaystiro amnigii oo imankaba aad og tahay 2017 horeenteedii iyo maanta sida loo jabiyay Al-Shabaab iyo guulaha aynu ka soo hoynay inta leeg baaxadda ay leegihiin arrimaha bulshada dhinacyada waxyaabaha laga qabtay caafimaadkii cusbitaaladii la soo wareegay iskuullo badan la soo wareejiyey manhajkii waxbarashada maanta lagu shaqaynayo dhaqaalihii dib u habeyn weyn lagu sameeyey oo hadday noqoto adeegyadii ay wasaaraduhu qaban jireen laga soo wareejiyo shirkadihii gaarka ahaa ee canshuuraha qaadi jiray laga soo wareejiyo dib u habeynta dhaqaalaha maanta uu sistemkii inoo dhisan yahay lagu kalsoon yahay 4 sano ee dambe dhaqaalihiina meeltaa kasii ballaarsan baan gaadhaynaa miisaaniyadda aanu dhaxalnay waxay ahayd waxaa 400 dheeraad baan u malaynayaa 2017 haddaan dib u milicsano maanta waxay maraysaa miisaaniyadii makaan saxnay 600 milyan waxaa ku tusaysaa faraqa u dhexeeya 2017 miisaaniyadii aanu dhaxalneen aanu cusboonaysiinay iyo 2020 700 milyan iyo 200 milyan faraqa u dhexeeya aad arkaya 4 sano kadib 4 bilyan bay gaaraysaa haddii stabilityga iyo xasiloonida siyaasadeed iyo deganaanshaha iyo wada socodka madaxweynuhu waayay aragnimo weyn oo ballaaran uga helay xukuumaddiina waayay aragnimo ay heshay wasiiradii salka ka fadhiyaan marka waxaan gaari karnaa horumar ka ballaaran oo ka baaxad weyn kii muddo xileedkii ahaa arrinta Soomaaliland waxaan rabaa inaan kaga tago hal su'aal oo ku jirtay ka dhalatay dhe khudbad aad jeedisay sanad 2 sano ka hor meelahaas baan malaynayaa aan daawaday khudbadaadu waxay daarnayd in dadkiina ka soo jeeda Soomaaliland xilalka ka haya halkan ay geed gaaman iyo geed dheerba u fuuleen in ay Soomaali weynimada iyo midnimada ay gaarsiiyaan Soomaaliland waxaana daliilsatay aayad Qur'aanaha Nabi Nuux markuu Ilaahay gargaarka warsanayay uu yiri habeen iyo maalinba dadkayga ee bawaan waan dacwiyay waana u sheegay waana weeniyay laakiin wax ayaan ahayn maaratay fogaansho kamaan dhaxlin arintaas dood baan ka qabaa anigu waxaan aaminsanahay in aysan jirin in dadkiina halkan ka soo jeeda siyaasiyiinta dimana tagi kartaan horta deegaanadii oo markay deegaanadii kulamo kuma sameyn kartaan oo inkastoo shirka jabuutada la isku dayay arintan la hirgeliyo haddana way hirgeli diiday warbaahintana si toos ah ogolama hadashaan bal xukuumadda halka ka jirtaana waxay idii aragtaa dadnimo iska shaqo tagayo meel kale ka soo shaqeysanaya marka maxaad u dali maxaa arintaas maxaad cuska maxaad cadeyn u haysaa inaad dadaashin horta mar walba anagu waan u dadaalnaa in wadahadalka uu midho dhalo danaha
dadka Soomaaliyeed guud ahaan iyo dadka aanu matelna gaar ahaan na aanu mar walba ka shaqeyno horta aniga adigu yeynaan su'aali gareeyeen adiguna la saanood ma tagi kartid ergabo tagi kara beel awdur wa tagi kara wax u diidan habeen iyo maalin wada hadal baan noo socday tagi marka amaanka Soomaaliya baa la keenay laas marka waxaan ilaalinaynaa amaanka nabada jirta inay jirto dadkaasi ay is haystaan iyagoo hal unit ahna wada hadal mid dhal ah iyo xal waara la gaaro hore waqtiga waxaan uga hadlay yaani in lagu kala duwan yahay fikirka midnimada iyo kala tanka Hargeysa waxaa jooga Soomaali badan oo reer Hargeysa oo midnimo aaminsan. Burco sidoo kale waxaa jooga Soomaali badan oo reer Burca oo midnimo aaminsan. Sanaag sidoo kale Soomaali badan oo Sanaag reer Sanaaga oo midnimo aaminsan baa jooga. Sool Soomaali badan oo midnimo aaminsan baa joogta. Awdal sidoo kale. Magaalada Boorame nin beesha dhexe ka soo jeeda ayaa barasaab looga dhigay ninkii waxa uu ka khudbadeeyay dad Soomaaliyeed buu kula hadlay oo dadka ka soo jeeda Soomaaliya ayuu ugu khudbadeeyay Ingiriiska in gaar ah sheekaysteen wuxuu waxyaabaha la yaab kaleen ku arkay Boorame magaalada Boorame guri kasta oo aad aragto calanka Soomaaliya waa ee buluuga ah waa ku buufisan yahay amba calanka buluugihi sanduuq uu ugu jiraa haddii qof kasta oo reer awdal la saro dhigiisu wuxuu qorayaa Soomaali weyn haddii ka qof kasta oo beelaha beesha dhexe kamid ah kuwa badan oo kamid ah la saro dhigoodu wuxuu qorayaa Soomaali weyn daraawishtana dhigoodu wuxuu qorayaa Soomaali weyn marka midnimada iyo goosiga haddaad isbarbar dhigto kuwa aaminsan waa kuwa badan waa run maamul baa jira laakiin haddii afti la qaado anigu waxaan aaminsanahay in ay badanayaan dadka aaminsan midnimada laakiin dadka maxaad dadka maxaad idinku la hadashaan oo toos ma inaad la hadashaan maxay diiday dadkan halkan jooga xidhiidho la sameeyaan oo aad dadka la tirimise amniga Soomaaliland ba ka weyn mid baan ilaalinta midnimada mid baan ku noqonayaa aad tiriyo horta anigu waxaan aaminsanahay fikir baan ku kala duwanaa midnimada aan aaminsanahay ninka kaas soo horjeeda wuxuu doono dee waa iskaga hadli karaa oo ra'yigiisa wuxuu doono ku saleyn karaa مثلا تشق تجا أنا وحن كم شهر بدنا إما ك مركان هيد هيد ما راح بدنا نشقين أي صدح لا بوها مشهر كيو هذا كان منطقة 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 مركي هوري مركي هوري ها مشهر كان قاعدين كيلو وانت كان تشقين كيلو مركان مشهر كم كيني قديم فاكو بيش مركان مشهر مي كيني وحن إن محولي الرايد ولا يكتب أدله أهله يعني نك سهن تجا مركي هوري إنه جورنو ورصدنا صنادات هل كان ميون تشوقي كرنا haddii aragtida muuse bixay tahay may aynu ku oodanaano hal intan laba nuux iyo agagaarkeeda iyo dumbuluq dadko hal lagu dhex oodnaado intaas uun baa caalamkii inoo ah anaa leeyahay may waxbarashadii baa kalumaysa dadkii 30 sanadood lama aqoonsan dhaqaalihii waa og tahay xiriirkii caalamiga ah waa og tahay midnimada dadkaas ka keenay wax ka weyn oo ka ballaaran ayaa lagu heli karaa oo dunidu ku heshaa marka dadku isu socdaan oo mid yihiin oo isla kanacsanayaan oo xasilooni siyaasadeed oo waarta jirto marka anigu haddaan idhi war wadadan aan qaadnay halka ay nagu wadaa baadiye biyo ma muuqdaan 30 sanana waa arki weynay aynu wada kala sax ah qaadno waa kala duwanaansho fikir marka aan adigu tiraahdid uu shaqo tagaano kaba mushahar badnaa markii hore waxa ay geeyina ay fikir iyo mabda ay tahay iyo aragti aanan uga lixa jecel badan ahayba laga yaabaa dadka badan oo maamulka ku jira aan uga maamulkaas aan uga lixa jecel badan ahay dalka wada jirkiisa iyo isku hayntiisa mana aan ku celiye in nabadgelyo darra marnaba gaadho ama ka dhacdo mana qabo mana aaminsani laakiin xal wada waara oo wada hadala
oo la kasbado inta aanu karno iyo sidaan hadba uga shaqeyno quluubta inta xataa aragtida kale dabta ayana misal okay way aan halka kaga baxno mowduucaas aad baad ugu maasantahay duqaadka aad sameysay hadaan microphone-ka iga soo toorin waxaan jecelahay inaan u gudubno arintaad gacanta arinaad si gaar ah gacanta ugu haysay Soomaali oo dhan ay kugu eegaysay ba jirtay runtiina qofka Soomaali abaal buu taa kaaga haya anigu aan ugu horeeyay aan ku jiray waan arinta badda ee Kenya ugu qabsatay anigu waxaan aaminsanahay Kenya badda inay Soomaalida ku qabsatay dhow jeer horena waan idhi marka arintii bal nooga warkay marasa arinta baddu meel fiican bay maraysa shaqooyin badan baa muddadii 4 sano ku dhawaad ka ahayd la qabtay oo doodii qoraalka dooda ayaa midna waxay tahay mid afeed iyo mid qoraal dooda qoraalka marka dacwada la furo dacwad furtii dhageysigu ay dhamaato waxa loo gudbaa in doodaha lagu soo gudbiyo qoraal iyada ah qoraalka dooda afeed la raaciyo hadii aad eegtid si fududna waad eegi kartaa taariikhdii dacwada oo ay yiraahdaan procedural history inta ay soo martay 2017 ilaa imaka ayay ugu badnayd doodihii dhacay ee qoraalka ah iyo cadeymihii la gudbiyay ama qareenadoodu ka shaqeynayeen ama anagu aanu la xiriirin qoraalka diraynay oo ay ugu horeeyay ugu dambeysay 2 week ka hor oo markii kusimaha ra'iisul wasaaraha aan ahaa oo sanadkan gudihiisoo kaliya inta qoraal ee aanu gudbinay oo si dhow madaxweynuhuna nagala shaqeeyo gariiqaanadeenu ka shaqeeyaan meel fiican bay maraysaa waxay sanadkii hore dabayay qadeeda in dhageysigii afka ee ugu dambeeyay ee dooda afeed ah ay dhacdo markii aan tagnay aniga iyo xiraalihii guud ee hore iyo gudoomiye safiirkeeni Brussels oo Netherlandsna qaabilsanaa Cali Fiqi iyo qof kamid ah sharciyaqaanadii loo yiraahdo ahaa oo aan Kenya dooda ka gudbinay maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda waxaan anagu ku doonay kuna adkaysanay in dacwada hadda laga gaaro laakiin si aan hadii jeer marka tahay dhinaca aaminsan inuu guuleysanayo laga gardaran yahay waa inaad Soomaalidu waxay tiraahdaa kaadi badane waa loo gogol badiya si aanu garta iyo dooda iyo geed fariisiga uga fakanin maxkamaduna markay taa qiimeysay waqti baa loogu daray waqtigii lagu daray ee kama dambeysta ahaa waxa saameeyay COVID-19 oo mar labaad maxkamaddu taa ay ku kacday caalamka oo dhan shaqooyinkii dib u dhigay hadda ugu dambeyn waxaan ku dili jirnaa horaanta sanadkan soo socda in si life yani haadir la yahay maxkamaddii aanu tagno labadii dhinacba isor yimaadaan la dhageysto doodaydii ugu dambeysay afeed annaga mas-uuliyiinta Soomaaliyeed oo anagu ahay wakiilka dacwadaas ee dawladda Soomaaliya iyo sharciyaqaanada inagala shaqeeya iyaguna doodooda gudbiyaan dabadeedna uu soo gabagabeysmo maxkamaddu ay xukun kama dambeysa ay gaadho waa rajada intee leegtahay ah in aan martaba dib loo dhigin halkeysa iska taagteen boqolkiiba boqol anagu markasta qoraaladeedii waa cad yihiin ma aqaan cid u dusisay laakiin BBC-da iyo telefishinada Universal iyo nuqullo kamid ah bay heleen wayna ku cadday doodayadu in aanan marnaba ogoleyn in dib loo dhigo laakiin cudurkani waxaad ogtahay COVID-19 in dunidii oo dhan oo kaasina wada akhri kartaa go'aankii waxa ku saleysay COVID-19 awgii xilligaas aanu aaminsanahay dunida in la furi doono lockdown kale iyaguna qabaan laga furi doono in si haadir ah dhinacyadu u yimaadaan waana markii ugu dambeysay insha Allah ay dacwadaas dhageysigeedu kusoo gabagaboobi doonto boqolkiiba boqolna waxaan aaminsanahay in shacabnaha Soomaaliyeed iyo dawladda Soomaaliyeed baa aanu ku guuleysan doono dooda dacwada badda dad badan waxay dhaheen waxay qabaan Kenya waxay marba u sii dheereysanaysaa waqtiga inay bal ku jaangoyso natiijada doorashada ee dhici doonta sanadkan horaantiisa Soomaaliya ka dhici doonta xiriirka labada lagu halaabay oo sidii hore ma aha taana ayagaba in badan ka hadlaya oo siyaasintooda si faran uga hadlaya sidee u dareensantiin arinta horta ma aqaan waxa ay ka faa'iideysaa doorashada iyo xilligeeda waayo dacwadani waxay u dhaxaysaa shacabnaha Soomaaliyeed iyo dawladda Soomaaliyeed iyo dalka Kenya iyo shacabkiisa marka
anagu mar walba mas'uuliyadeeda fulinayna mas'uul kasto Soomaaliyeed oo yimaadaana waajib ba saaran sharciga dastuurku ku dhaartay ee mas'uul buu qaaday qofka leexanaya laakiin ayagu farmaajo laakiin waxaad wada inay si gaara markaad eegto hadallada warbaahintooda dadaalada ay wadaan madaxweynuhu xugeenkooda ugu dambeeyay maalin dhow tahay markaad eegto farmaajo ayay si gaara u beegsanayaan maxay farmaajo maxaa gaar u ah ama xukuumadiina mise kale horta madaxweynuhu waa muwaadin waa wadani aan marnaba aad ogtahay taariikhdiisa siyaasadda u tanaasulin hadday tahay dacwadda badda markii uu ololaha doorashada ku jiray iyo halkuu ka taagnaa wadamada jaark inay faragelin nagu sameeyaan iyo mowqifkii dhexdhexaadkaee carabnimada murankii wadamada khaliijka uu ka istaagay waxyaabahaasoo dhammi qabkii Soomaaliyeed soo celinteedii iyo rajadii Soomaaliyeed bay astaan u yihiin waynuna ku guuleysanay mar walba dal shisheeyo hadda faragelin dacwada badda ee naga dhaxaysa oo faragelin keenaya in nagugu hayso mooyeed wadamadii jaarku hadda ma aha sidii ay ahaan jireen waa u madax bannaanahay inaan mowqif dhexa istaagno keenaya dacwad baa naga dhaxaysa dacwadana waa kaga guuleysanaynaa ilaahay idamkiisa annagu waxaanu qadarinaynaa oo ixtiraamaynaa maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda adduunka inay xaq ay xukunto kuna xukunto sharci waa laga yaabo kenyaanku iyaga ay naga galaan gal dhinacyada qaar badnaan kale inay jiraan shakhsiyaad heshiis hoose kula jira oo kula heshiiyey haddii aan la i doorto waan fasaxayaa badda kuwa horaad ogeyd in wax loogu eedeynayay kuwaa shalayto Nairobi xildhibaanadii ay la kulmeen ay soo tiweet gareynayeen dacwadda badda waxaan ku wada dhamaynayaa inay yidhaahdeen wadahadal marka waxa laga yaabaa rajay qabaano ballanqaadiyay haystaan baa dhici karta mas-uuliyiin noocaas ah inay yidhaahdeen annaga kala tuureyna haddii ma aragtaanayna la doortee doorashada nagu sima waa wax dhici kara laakiin hal inch dhul Soomaaliyeed dowladdani ugama tanaasulayso madaxweyne farmaajana ugama tanaasulay annagu aaminsan Soomaaliyeed inay wada farmaajo tahay hal taako markaa kaba tanaasulaysaan waayahay ugu dambeyntii waxaad shacabka Soomaaliyeed la qaadatay waqti yar oo ku saabsan sida arrintan aad gacanta ku hayaa dadkuna aad bay ku soo eegayaan arrintan badana runtii meel daran bay Soomaalida ka taagantahay ma kamarsa marka bal gudigaaga dhinaca qareenada ay ku la shaqeyso kalsoonida aad ku qabto iyo qadarta weyd meesheed laakiin dadaalka halka uu ka marayo bal ku soo koobareysiin ku soo xidho ay wad mahadsan tahay dadaalka iyo runtii ma yara qareenada iyo mas'uuliyiinta dawladdeenu ku wada shaqeyno iyo madaxweynuhu si dhow naga la shaqeeya mar walba markaan u baahno hadii dokumenti la gudbinayo iyo hadii lala soconayo meel fiican buu marayaa aad baan isaga warqabnaa qareenno aqoon turugsan u leh muranada dacwadaha badda maxkamadda caalamiga iyo fagaarayaasha caalamiga ee laga doodo na in badan ka soo shaqeynaya baa gacanta ku haya aan dowlad ahaan si dhow aan uga la shaqeynaa injineer aqoonyahan oo arrimaha badda leh oo Soomaali aqoon dheer u leh oo Soomaaliyeed waa naga la shaqeeya marka run ahaantii waxaan leenahay oo aaminsanahay in uu guul ku dhamaan doono waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed sabra March sanadka soo socda horeantiisu ma foga insha Allah waan soo gabagabayn doontaa dacwada badda waan ku guuleysan doonaa waan mahadsantihiin السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وانا كاقمة علنية فرصدان aadiyad bumahad san yahay rais wasaare ee kumil gaarka ah sidoo kale hadirta rais wasaare ku xigeenka qaranka Soomaaliya kusimi hore rais wasaaraha hadirtana rais wasaare ku xigeenka qaranka Soomaaliyeed mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo xafiiskiisa magaalada Muqdisho ugu hormay barnaamijka dhulmar hor fadhi media rais wasaare aadiyad waqtiga kaga mahadcelinaya thank you so much thank you